dagaalku wuxuu ku wacnaa mar haddaan dagaal laga maarmaynin oo cid nabad haysaa jirin oo qolada dhulbahantana dee soo socota iyo huwantoodii oo dad iska rabaan waxaanu idiin sheegaynaa adeer dee dagaalku inuu saf ballaaran oo labadaa reer ka dhexeeya mar haddaan meeshii nabadi oolin dee inuu saf ballaaran ka bilaabmayha laakiin ninka cumar iyo reer yuunis iyo cali barre dagaalkii kaga fadhiisanaya isna daawanaya ee halka qayilaya ayda rasaasta ka ridaya war miyaanu sawir idinkula jirin war miyaanayna casnimo idiin ahayn war miyaana inanaa iska kala sofataano habar jeclo inuu weliba ciday nafteeda moodaa iska raacdo oo lagu kala dareero war miyaana idiin ekayn waxaan idiin sheegayaa habar jeclo qodobka kaleanka ku sheegaya waxa weeye origa sheergaraya habar jeclo qodobka kaleanu sheegaya waxa weeye dagaal adag baa ka dhacaya salamadow iyo adaabahay jiirsiinaysa halkii hala arko salamadow waanu garab taagano waa tole hadday wax dhaqaajinaysee hala arko annagu dad iska fadhiyaanu ognayo meegaaglo aan dagaalba ka soconini oo meel ay rasaad laga ridayaanu ognahay hala tagoti dadkii deganaa baa nagu qosla yii kuwii baa noo yimi kuwa ayadaa rasaadka ka ridayaa sakaaray dabanayaa sakaaray tooganayaan baanu islaayini igowalla ummaddu baa nagu qosashay intaa noorma meegaagle jooga oo laydinka qabsaday qurhiyo qurhi ku dhalay waa huweni ayay dhaheen ku weebee noo yimi war yaan laydin waalin yaan laydin waalin igowallaa sakaaray meelaha ku toogtooganayaani waxaan idiin sheegayaa origa sheergareeya waxaan idiin sheegayaa habar jeclo talada ugu weynaan maanta u sidaa waa laba kow hubka oog yaalla ee maamulka fashilmay ee ina biixi haysto ee laleeyahay amar ma haysano iyadoo maatadiinii lagu soo weeraray lagu soo duulay inaa gacanta saartaan dagaalada kalena hakisaan oo la baxdeen barkiina waa hubka laydinkula dagaalamayo hubkiisii weeyo waa kiinii aa barkiina la baxdaan qodobka xiga inaa kiina qoolugud fadhiiyo kiina bordharkayn jooga iyo kiina garadag jooga isu gurmataan iyo kiina ceerigaabi jooga war haddaa isu gurman weydaan yaa idiin soo gurmanaya horeyaa dan idinkale qodob kale habar jecli iyo qolada dhulbahantada waa u sheegaya iga qora wallaahi wabillaahi oo tollaahi muuse biixi inaanu dhulbahanta iyo habar jecla kala jeclayn dhulbahanta waxay u arkaan inuu iyagoo keliya malaa dagaal kula jiro igu wallaahi dagaalka ugu xun habar jecluu kula jira laakiin aaway calalga ku garan lahaay daayeer baa dhalay baad sodomaysaa hubkii inay la dagaal galaan wuu diiday inaan yaroo adeeru yahay baa haysta in loo gurmaday waa diiday inta ciidankii joogtaana amar la-aan bay ku joogtaa iyo rag saraakiila baa iska kahaystay oo meesha la tegey oo markii laga baqay beedna la yidhi dabal waaya wada mushaarkoodina isaga socdaan oo la arkay inaan waxba lagu samayn karayn laakiin waxaan idiin sheegayaa haddana saraakiisha ciidankaa wadata muuse biixiyo odaga taan iyo cududaa gaabanay nin walba way daba joogaan nin walba inay mishin u dhigaan oo dilaan bay isku diyayaan hadhowto waxaan idiin sheegayaa intaas ardi kaga tegaya labada qodob igu waaweyn waxa weeye hubka oog yaalla ee odayga muuse biixiye gebiilay jooga idinku amar ku taaglaynaya hubkiiniiya habar jeclo inaa gacanta ku qabataan oo degaankiina hawd ilaa bari ku taxdaan oo la baxdeen wixiina maadaabaanu idin anfacayn oo hub la mida laydinku garaacayo sabab laydinka sii haystaa ma jirto ama aa maamulka fashilmay laydinku sii dhuuntaa ma jirto hubkiina laydinka takeeyaa ma jirto qodobka xiga sabab ma jirto habar jeclada qoolugud naf iyo maal wixii habar jecla lahayd intii ugu badnayd oo dad hortii dhigtay ee annagu aanu gaadhaankaanu bixinayna qoolugud la geeyey dee inay qoolugud ku qayilaan dagaalka intaasoo casho buudharkayn ka socdana daawadayaal ka ahaadaan dagaalkaanu isku ogeyn inay bartan ka bilaabaan haddii dagaal ka bilaabmo halkan ay ka fadhiistaan oo daawadaan qaadkii iyo ganacsigii iyo malabkiina sidii u socdo halkan ayda meygaaglina ay qoriyo ridayeen war haddaa macal reer hawdow dagaalka guul ka soo hoysaan waanu idin garab taaganna laakiin iminka wixiinu waa dhuumasho dhabarku muuqdo boqolkiiba boqol waanu idin jeednaa mana dhinnina waanu idin aragnaa taariikhdaana idin qoraysaa habar jeclana dagaalada maanta ayay ku kala saafigaroobaysaa cid waliba halkay ka gashaa bay leedahay maalin kastana waan idiin sheegaa cid waliba halkay ka gasho waxaa maanta socda ayay wallaahi billaahi tallaahi leedahay
خبر سيلانا مو حين غنيسا مد مدا او ميل ودي تشيدا اما مد كالانا غاغدا بين غنيسا اول دورة شادا نلسبيني او رودا يال كاين حاشي لادغو ايا نقول شخصيا لسه يقول لها انت ساكا على ابو تشيلي مني مديري اما اي مد نغني سابقول كسنة صوص هذا اما اي كوكا لا غاي سعيد ولا بعيد انه ترى عيسى لكن دقال بابا كسو خروم راي صالح يسقط دعوانا يو وكو ايه يا يو دقال هو سعود كل ها ولا ينقول سدولي هذا بعد ما حسنتي محمد سعيد عيدالو تقرن مايو قرن مايو ووحن دي دين كلاه الله أكبر يلا باتنك ساعة بس هذا وها عمر يا علي برير هيدون لوجو سول لوجو قرمن وعي ووحن مالين كستي دين كلاه دين هالكم وحكت لي عن قريه هو أمبو النقطة هبل كله هو أمبو أم هو أنت إذا كاقري هو أم بيتشي سعيرا غيض يباج بنت جيي سوني كن دن تادي كلاه الله يد مدين داير كوداي يا أنا دو في سنة هريرة هاجو وحكة صعدة يا أنا دو في سنة سوري ده كرتي اللي بقوله شرو يا أنا دو في سنة عيدا كي هوب كابيو شغل لقاه تكيو اللي بود ديري ولا بقولي نين قلبي شغل يا أمريكا سوقيا سوينا تفكرت ما حبرت عروي البهانت ما أنت يدين قاضي يا لوان حبرت عروي البهانت ما أنت قرو متكيس يدين كده يارسن حبرت عروي هذا الوارن كمان رئيسي بالبهانت الدجال بود يارسني خيانة يدين ديري وحوي يرجع النمو ده بالبهانت يدين ديري يسقوا النبات شيء وهو انتي سي هايستا وعيد والبه هايستا أيو النبات يدين شيء فيد كنا ويدن كل صقورة يا إدو كنا أولاد باشيك تين صدق قف الديارة نما هيسيت أو دجال أو ديارة هرجيسية برعية بربري قيلة ينبل يلو عيلي المحل يجري حتى ذنبه والله برعلي يسوي شيء يوم خايدي عيريون يجي oo shaahi uun baa ninkii sheekh kirin jiray ayuun baa ka dhargay baa lagu leeyay dadkii burcad joogin oo maxaa layri shaaha igu shub bakari dheer bay saawla tobanta nin layna saarana waaba yariya lagu leeyay waan idiin sheegayaa annaga iyo dhowrnino kale waa jecelay haba jecelay in dhegada si waan loo taabsiyo oo ay cadownimada ina biixina arkaan taayada ku dheedu kurta iskula jirta haba jecelanay saragto واي كلا شيلنتو انا وانو تشالين بقول كيف بقول الله هو كوكو مهد الهي هيو استوس امدن انس انس سوغي كو حبر تشالو يحب كاكو دقاقا اوغي يالا او لا دقاقا برتين او دقال كبرتا هكا غرحو لبا ادين كو دحدي نيسا سافي غريو او دادكا او ديغا فرشيل ميدا كده كسيرين يهي ام مدح دقاميد كي نكمد كا وار حبر تشالي بنان كيس كدقا امد نمدي ني حبا تشيرني ما بربولينيه عيدن كقولو جوما ما كان لا حدلي هبينا دود waxay ugu yiraahdeen warniyo odayaalba waxay nagu la hadlayaan ilaa iyo uudan li aanu yaabanay waxay na leeyihiin labixi maayo shidaa lama hayo waxan lama hayo halka ragii la haba jooga dadada dawladu moogla wada odayaalno aanu sheekaynayo qandaraas ka soo qaatay odayga meesha fadhiyay fashilmay